tahay ee saaxay barqadii ee 19 subaxnimo xiliga Soomaaliya deegan ba ee gaari ka tirsan ciidamada daraawishta Puntland ka qaraxmiina ka kacday meel aad u dhow ee magaalada Galgal ee buuraleyda oo hore ka urjeeray ugu dagaalameen ee ciidamada amniga Puntland iyo al shabaab oo buuraleyda Galgal ku dirbaxeen ereyada ka dhawaa gaarheeda intaan ognahay oo saraakiil ciidan iyo lama caafimaad ma xaqiijiyeen ee jiro ilaa 19 ku dhawaa mashaa iyo dhaawac ee u dhaxay 3-5 ba halkaas laga soo sheegaya ee soo socota meeshu waa meel buuraley ah oo ee daba ay ciidamada Puntland iyo xoogga shabaab ku dagaalamayeen fariin jargalada waxay u tahay ee ciidamada daraawishta Puntland iyo ciidamada amniga Puntland ee meelaha aad soo ugu dhow waa dhul jiqa oo qeymo iyo dir badan ee aadna ay soo jeedo ka dhacday garan karo ee ciidanku uu muddo dheer ka soo maray ee dhul aad u adag oo ee Maritaanka iyo ay tahay laakiin gudaha noloshu waa meel biyana leh dirnare ee horeyna waxay deegaano ay dad badan ku dhaqnaayeen oo xoolo iyo beerada ay ku yaaleen walow intii diru u socdeen meeshaas hadda ay tahay meel aan dadku sidii hore ugu badnayn walow dadku qaar ay ku laabteen deegaankoodii laakiin diriraha soo noqnoqda iyo weeraradan ka imaanaya shabaab oo ciidanka lagu beegsado way dhacayeen walow kan uu noqonayo kii ugu khataraha weynaa ciidanka Puntland soo garankan ognahay oo hal mar dhacdo noocan oo kale ay dhacdo mana jirto weli waa tahay maxamed beeq waa maasan tahay marka askartan marka shilku uu ku dhacay oo meeladu ku qarxaysay ma dagaal bay ku jireen ma hawlgal bay u socdeen maxaanu ka ognahay taasna waxaan ka ognahay saraakiisha aan la hadalnay waxay noo sheegeen in ciidankani ay ka soo baxayeen magaalada Galgala oo ay ku soo wajanayeen magaalada Boosaaso markay ciidanku soo baxo way isku dara ciidan baa isaga meesha ciidamada kala ka soo baxa ciidanka marka aan ogu tahay ciidan ka socda magaalada Boosaaso oo hawlihii ay Galgala u joogeen ka soo gudbay magaalada ka soo noqonayaan kasta dadkeed baa shirku u qabsaday oo gaarigoodii minada la kacday waxaan u muuqanaysaa minada inay ahay nooca rimuudka lagu hago oo dhulka la geliyo meel fog laga hagaayo aad sheegatay iminka ma jirta ilaa iyo iminka arrintan maadaama aad tiri aaggaas shabaab iyo ciidamada Puntland baa ku dirira ma jirto cid sheegatay laakiin saraakiisha waxay ku eedeynayaan oo ay eerta falkan dhacay ku sameeyay inay geegeen dhinacii ay ku dagaalameen halkaas ka jeer oo al-shabaab walow aanu jirin war rasmi oo al-shabaab ka soo baxay oo amuusan masiiriyadiisa lagu sheegay ama lagu dabarabinana.